oo maalin salaasada taariikhduna ay tahay 5ta bisha maraj sanadka 2024 waxa halkan ku qabsomay shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle maanta waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxaa shirkan goobjoog ahaa madaxweyne ku xigeenka dowladda Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ugu horeen waxa la dhaariyay xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle waxaana xubnahaasi kala ahaayeen Saciid Xagar Amarow wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabeelle Cabdifataax Xasan Faarax wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Hirshabeelle Sakariya Khaled Cabdi wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabeelle wasaaradaha amniga arrimaha gudaha iyo xanaanada iyo xoolaha ayaa laga dhageystay warbixin ku aadan xaaladaha amni ee ugu dambeeyay dowladda Hirshabeelle shirweynihii dhawaan ka dhacay magaalada Jowhar iyo sidoo kale qaabka ay shaqada u wado wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee dowladda Hirshabeelle golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka qaab-dhismeedka shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay kaasoo ay soo gudbisay wasaaradda amniga ee dowladda Hirshabeelle ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa faray xubnaha golaha wasiirada inaysan wax fasaxa gali karin bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa waxaana uu taabadalkeeda amray in ay kordhiyaan u qidmeynta dadka shacabka ee dowladda Hirshabeelle waa mahadsantihiin Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo